وهجاك دقيستيال اينو كوب لونه ورر كان نغسو غاريا دغمدا ولن وين غوبالكا شبيلده هوسه ايا شيغيا ان دغال مانتا غلينكي هوري هلكا كدحاي اي كودينتين او غيران 3 قف او دينعيده دغالميهي كاتيرسان يودو وراركون اي شيغيان ان دد ريد اهي اي وحيهلو كسو غارتي هلكاسي دغالكا ايا لا شيغي انو ودخايي غدوميها دغمداس يي كوخيينكي ساريمها بولشدا حدبا سي ان فافاهين اوغو هيلنو سيده اي وحو دحين ee khasaaraha dagaalkaasi ka dhashay waxaan khadka telefoonka kula xirinay gudoomiyaha degmada Walaweyn Maxamed Siidow oo khadka telefoonka igu waramay maanta adiga abaaris markay ay saddex saac bar meelahaas bar ay fadhiyaan ciidanka daraawishta dowlad koonfur galbeed ayaa weerar uu soo qaaday mana aan weerarkii koowaad waa weerarkii saddexaad xalay weerar yar lagu soo qaaday habeen horena kulli magaalada dadka lama ogeyn xilliga salaad soo wax markay laga soo baxay ayaa la soo weeraray kana weerarkii saddexaad waa la soo weeraray saaka yaa soo weeraray waxa soo weerar waxa ay nin gudoomiyuhu xiliyeen arrimaha bulshada oo magacaas wato waay oo laakiin aan jecleen magaca ciidanka dalalka sidiisa aan jecleen oo ku tilmaan maleeshiyaas inay yihiin adiga xabbeelad ciidanka dalalka qayb ka mid ah oo la baxay qayb kale nabiil ahaan ma uu keensaday qof deegaanka yaqaan ma aha markii magaalada la keenay wuxuu bilaabay inuu isbaara dhigto meel jiirada balow la yiraahdo isbaara dhigtay isbaaradi gaadiidkii waxay ku bilaabeen inay ka qaataan $25 maantana waxay marayaan $110 inay halkii gaari meesha maraa inay ka qaataan marka isla ciidankii daraawiisii qayb ka mid ah ayaa waxay sameeyeen gadood ah in macnaheedu nimankan ay lacag meeshaas ku soo qaataan daraawiisii maamulka degmada gacanta ku haya wixii maamulka degmada uu helo ayaa lacag laga siiyaa percentage ah oo $30 ah marka inta xaggana lacag ay ku qaataan daraawiisii asaga raacdan anaga mushaarkii kama joojin dhaqaalihii kama joojin sidoo kale usiinaha oo waxay bartaas oo control daraawiisii wixii la siiyay ay ku qaataan ciidankii marka waxay sameeyeen gadood ah in ayagan inay la mid noqdaan oo ayagan isbaara dhigtaan oo meel u dhexaysa jiirada balow iyo degmada dhexdeeda ayay isbaara dhigteen marka ninkan wuxuu leeyahay anigu qofaan aan meesha isbaara ma dhigan karo marka kaasuu kula deeqalaya dagaalka maanta ka dhacay magaalada ma waxaa soo qaaday ninka adigu aad ku sheegaysid gudoomiye ku xigeenkaaga inuu yahay mise idinka ayaa weeraray ninkaas weerar soo qaaday meesha dagaalku uu ka bilowday meesha la yiraahdo warta Daawud buulaway warta Daawud buulan waxa bar control u ah ciidanka daraawiisha dowlad goboleed koonfur galbeed oo dowlad koonfur galbeed ay ku ogtahay maamulka degmada uu ku ogyahay meeshaas ay ilaalay ka yihiin lacagtooda dhinaca oo bariga magaalada control laga soo gal oo maamulka degmada uu fadhiyo lacagtooda maamulka degmada qaada baawur ma joojiyaan ay lacag ma qaataan meeshay degan yihiin marka qaar ayaa ka mid ah waxay diidan yihiin nimankaas in $110 halkii gaari ay ka qaataan ayagan aysan wixii ay qaadanayaan ay la qaybsadaan taasay diideen marka waxay dhahaan anagan $110 ay qaadanayaan ayagan aan qaadanayaan shaas waa dagaalku wuxuu ku dhexmaraa ma aha maamul oo dhexdiis isdagaalsan ma aha gudoomiye ku xigeenka iyo gudoomiye is heesta ma ahan wax la isku heesto jagboontiyaashaas waa oo meesha la dhigtay oo bilaa sharciga ah gudoomiye dagaal baa dhacay dabcan dhinacyadaas u dhexeeya sida aad sheegtay ciidamada daraawiishta iyo ninka gudoomiye ku xigeenkaaga ah khasaaraha nooga waran maxaa dhacay wax khasaara aniga sida aan hubo ciidanka daraawiishta macnaha waxaa ka dhintay hal nin iyo hal wiil kale oo shacab ahaa aa ka dhintay marka asagana xaggiis kuley dhimasho iyo dhaawac waa jiraan aniga laakiin hadda intay yihiin maxaqiijin karo laakiin sidaas saraakiisha oo daraawiista ay ii sheegeen in hal askir uu dhintay oo daraawiista ka mid ah nin kale wiil yar asagan ay ku dhacday xabad wiiska asagan waa jirta oo dhintay aniga labadaas xaqiijin karaa oo ciidanka daraawiista xaggooda ah marka ayagan meel jiir lahaa ka la yiraahdo inay khasar u sariir kulli ayagan dhimasho iyo waxba laga sheegay laakiin intay tiradoodu yihiin maxaqiijin karo xaaladda magaalada ka waran hadda waa sidee hadda kulli magaalada dalal ku soo baxay oo meeshaas tagay oo dhalinyaro u badan kulli had macnaha in macnaha daraawiistii oo madaxda markaan weydiiyey dadaan loo yimid dagaalka joojiya anigana waxaan lahay ku raaca dagaalka joojiya kulli dowlad duqeed koonfur galbeed ayadaa noo imaan doonta wixii dhib wadan ayagaa macnaha magaalada ka qaban kara warka dhalinyarada yeela in kulli had dagaalka xabad had ma maqla xabad aniga gurigaygan jooga xabadna hadda ma dhacayso maxamed siidow gudoomiyihii degmada Walaweyn baa tahay ku xigeenkaagii baad haatan ka cabanaysaan oo aad leedahay qalalaasu magaalada ka wadaa arintan maxaa wada hadal iyo miiska korkiisa ugu xalin weydeen intay markaa xiisad ay magaalada ka abuuri lahaydeen oo shacabka aad ku dagaalami lahaydeen arintaas waa la isku dayay isa waxaa ugu dambeysay shalay odayaasha deegaanka aan isugu yeeray war waxaan lahay ninkan meeshaas kontroolkaas uu ku weerarayaa ciidamadii daraawiishta waa ujeedaan waa maqlaysaan waa arkaysaan bal odayaashooda la hadla beri in la fariistaa la rabo oo axad ah nasiib daro maalin saddex saa bar markii weerar uu bilaabay
كاسي وحوها قدوميها دقمدا ولنوين محمد السيدو وخدك تلفون كا يقوه رميي هادبا دنكا كلاي وحان خدك تلفون كا كلا حريرني قدومي كحيان كا دقمدا ولنوين ارمها بلشدا احمد عبدالله عبدي او اساقو قري ان دقالكو دحيي اساقا اي قدوميها دقمدا بلسبينيي ان اساقو ويرر كا قاضي هاكي وحالا صور قريقا وحالا قريقا صور ريق دوميها دقمدا إيوشا صور ريق رسالة إيقاري وحالا أسكري ودمشا إيو أسكري داوعة نتكلم شعب إيقاري ويجران ودريم كتا قبل سولو قريق داد شعبا إيقسا كدقين هدقن قرميلا لقربا حالا قطور قريق سلو قراعي واحد قاري كدق شعبك ودريم كتا قريقا أياد شاكتا إلا صور ريق ووليبا قدوميه صور ريق سببت محايتها مارك الو صور ريق قدوميها دقمدا معانتا كريق معهن طبانكي جنائر وضضا لأي قلي كريقها صليق البوليس كدقمدا والوينا إيقسوا بحشي عن حفيفي قرشاها واحد حفيفي اللي يقدلو مكي كريقه وفشليه واركي ميليشيات آن ماشي كتر سنين وماشي صدري قدوميها كهيبة وقوي داي ماشي يالي ودين كسر بحساء سودي أصغو إلا صعدا وضضا لأي قلي حبطي قبل عبطي مامو كرفق قبل عشاني إسل كوي إلا معطنكي جنائيو سقدحي أصلي شافي قمي لوصا ورري وحان قبرني وحان قبرني ركمي ده waya gudoomiyaha oo aan la hadalnay wuxuu kugu eedeynayaa in hanaankii degmadu u shaqeynaysey iyo qaabkii lacagaha cashuuraha loo qaaday aad baal martay oo adiga iyo maleeshiyaad aad wadatid aad isbaara dhigateen arintaa maxaa uga jawaabaysaa arintaas oo waxba kama jiraan deegaankan waxaan ahay ninkii isbaarada in la qaad u doodayay taariikh qormiso dadka degmada walaway degan waxa walaway ka jira walowgihiin waxa aniga axmaq ee ahaan aan ahay hadaan xulays ku soo kordhiyay dadka magaalada degan marqaatiin ka yihiin BBC waxaan jeclaalahaa dadka magaalada degan inaad wareysataan ganacsiga ka mid yihiin deegaankan ani inaad isbaarada iska dhaafo in la qaadaan ka shaqeynayay oo saas ay tahay saraakiisha meesha ka shaqeeyso ay marqaatiin yihiin inaad u ololeynayay in deegaanka xulaysada kale qaado hadaan ku sheego dhibka deegaanka jiro degmada walaweyn waxay caasimad u tahay 90 km oo kale oo xamar u jirto oo 900 km maadana hoos imaata degmada walaweyn adeega dad ganacsataha keena dhibka ay deegaan ku qabaan darteed 6 sano oo maxamed siida uu jiro deegaankan wax horumarna ma sameeynin in qof mishin lagu dilo in qof la weeraro axmed waxa tahay gudoomiye ku xigeenkii arrimaha bulshada ee degmada walaweyn waxaad is haysaana waa gudoomiyahaagi marka soo ma ahayn in arrimaha maamulka aad gudoomiyahaaga uga dambaysid halkii aad fair ordi lahayd waa in adigu aad ku qanacsan tahay inaad gudoomiyihii degmada tahay wiilkan adigu aad xukunto uu ku simaa inaad ku qanacsan tahay horta muhiim ah aniga waxaan ahay in gudoomiyihii xigeena waxa igu filan kaaskan qaabka loo shaqeynaa waana amar saaha loo shaqeeyaa nagu filan ma jirto meel ay ku qoran tahay in rasaas nool nool la isku adeegsado annagoo maamul ah magaalo isbitaalkeedii maxamed siid uu asagu uu lacag hay'ad istaalisirta uu lacag cunto ku xujeeyay uu diiday magaalada uu maxamed siid uu xabadda ka bilaabayo uu dadku xabadda maxamed siid uu ku bilaabayo isbitaalkii lagu daweyn lahaa isagaa diiday magaalada walaweyn xaalad xun ay ku jirtaa isbitaal ma lahan axmedow haddii ay jiraan dhaliilahaas aad sheegaysid oo ka jira arrimaha bulshada soo ma ahayn in si wada hadal ah iyo wada xajooda arrintan aad ku dhamaysaan intii dadka aad mas-uuliyadda u haysaan aad ku dul dagaalami lahaydeen wada hadalku wax jira waaye aniga xafiiskii maamulka aan ku lahaa shaqaalihii ii tirtiray anaa geysta agabkayga maalintii agabka aan geystay ilaa hadda ma tegin ma geli karo waxaana amar igu siiyey aniga isagaa madaxweynaha koonfur galbeed oo yiri gurigaaga joog wuxuu degan yahay suuq hoose ana waxaan deganahay muuri aargada magaalada walaweyn laga garaa deganahay laba guri ay u taal labadeeda guri saaka waa la weeraray qorshahana laba jeer saddex jeer soo laabtay in lay dilo laga shaqeynayo qofkan inaad disho wax kuu qasbaya maxay tah maalin kasta waxaa la soo weeraray gurigayga war anigu waa eedda aan galay maxay tah oo maalin kasta guriga la soo weeraray gudoomiyaha maxamed siidow aan la hadalnay wuxuu noo sheegay in ciidamadii daraawiishta ee degmada ee asaga ka amar qaadanayay aad soo weerartay adiga iyo maleeshiyaad aad wadatid marka soo ma muuqato in aad hareer ordayso ama aad feer ordayso gudoomiyihii adiga ee gudoomiyaha ku ahaa oo aad ku-xigeenka u ahayd oo aad magaaladii rabsho ka abuuraysid horta meesha xabadu ay ka bilaabatay oo ay ka dhacday waa gurigayga inaan wax weeraray iyo inaana wax weerarina dadka deegaanka cadaynayo wax xaqiiqa ah waaye oo la heli karo beentuna way orod gaaban tahay been ma shaqaynayso maxamed siidow waxaa codkooda lahayaa dadkii asaga uu soo diray ee gurigiisa ka soo baxay gurigayga soo weeraray madow ee anagu ka qabana boliiska u dhiibnay ilaa haddaba hayaa haddana asaga soo qaadaba istaafkii asaga la socda ku dhinta dagaal ugu dambayntii dagaal baa dhacay adiga gudoomiyahaagii waa is eedaynaysaan xalka muxuu yahay xalku maxabad baad u aragtaan halka waxaan u arkaa maamulka koonfur galbeed inuu awooddiisa isticmaalo deegaankan asaa mas-uul ka ah khaasatan madaxweynaha lafta gareen fariinta u dirayaana waxay tahay deegaankan dadka jooga madaxweyne way ku jecel yihiin wayna ku taageersan yihiin maxamed siidow dulmiga uu wado dadkan ayaysa ku naxsaynin
kaasi waxa uu ahaa gudoomiye ku xigeenka arimaha bulshada ee degmada Walanweyn Axmed Cabdullaahi Cabdi oo khadka telefoonka igu warrameeyay.